warbixintii maalinlaha ahayd ee xogta fatahaadda iyo xaaladda magaalada Baladweyne ee deegaanada ku hareeraysan 24 saac ee la soo dhaafay. Maanta waa maalinimo Khamiis taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 11-aad ee November sanadku waa 2023. waxaan xukuma idinka sii doonaa xaaladda fatahaadda ee magaalada Baladweyne waxyaabaha iska bedelay 24 saac ee ugu dambeeyay. Saaxiib Balsarood halkan waa Hirawin, waxaan Yaasin Cali Axmed. Baladweyne oo ah magaalo madaxda gobolka Hiiraan oo muddo ku dhow 20 cishbi ay harqiyeen biyo guurtiha cusub ayaa soo gaaray maalinimadii shalay ahayd. culayskooda ugu weyn waxaa la dareemayaa biyaha cusub ee soo gaaray magaaladan maanta oo Khamiis ah, iyada oo biyaha sidoo kale ay gaareen maanta heerkii ugu sarreysay. meelaha qaarna waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay meeshii ugu sarreysay ee biyaha ay gaaraan tan iyo markii fatahaadda ku dhufatay magaalada Baladweyne, halka meelaha qaarna ay tahay 15 kadib meeshii ugu sarreysay ee biyaha ay gaaraan. culayska ugu weyn maanta ayuu taagan yahay, waxaana wajahaya bulshada ku nool magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. xaafadaha qaar oo lagu dhiiran karay in la tago ayaa maanta qaybtoodi adag tahay in la tago. sidoo kale meelaha qaar ee wada ahaan loo isticmaali jiray maanta way adagtahay sidoo kale in la isticmaalo. culayska markaasoo bulshada ku kordhay biyahana ay kordhaan, waxaa sidoo kale uu culays fuulayaa buundooyinka muhiimka ee magaalada Baladweyne oo isticmaalkooda adag tahay, balse bulshada weli aysan ka maarmin maadaama magaalada ay wabiga ku lalaabto dadkuna buundooyinka u kala isticmaalaan. xaafadaha qaar ayaa go'doon ah oo buundooyinka ku lala mari karaya oo aysan sidoo kale jirin meel kale la mari karayo. gaadiidka isticmaalkiisa ayaa hore u istaagay, wadooyinka qaarna kal hore ayuu joogsaday in bulshada ay isticmaasho. xaalka Baladweyne waxaa u muuqanaya mid kasii daraya, inkastoo rajada hadda la qabo ay tahay in biyahan ay yihiin kuwii ugu dambeeyay ee magaalada soo gaari doono, oo ay hadda jireen saadaal kale oo la xiriirta in fatahaad kale ay kusoo wajahan tahay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. inkastoo mar kasta wax isbedeli karayaan haddii roobab ay da'aan oo ka da'a gobolka Hiiraan qeybaha dhinaca waqooyiga kaga began magaalada Baladweyne oo buuro biyo ay soo rogaan, ama haddiiba si hadda dhacday oo kale buuraha Itoobiya ama dhulka Soomaaliga ay ka da'aan roobab xooggan, daadadkii soo rogmado halkan ay soo gaari doonaan oo magaalada Baladweyne waa ay soo mari doonaan. dowladda federaalka ee Soomaaliya shalay waxay shaacisay in horaanta bisha soo aadan ee December ay suurtagal tahay in mar kale ay da'aan roobab markaasi xooggan, kuwaas oo saameyntooda geysan karaya. digniinta cusub ee ka soo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa walaac horna kusii abuurtay bulshada ku nool magaalada Baladweyne iyo guud ahaan deegaanada ku hareeraysan, oo saameyn ay ku yeelan karto roobabkaasi la saadaaliyay haddii ay da'aan daadadka kasoo rogmada. halkan waa bartamihii magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan, waxaadna arki karaysaan sida biyuhu ay magaalada u harqiyeen iyo awoodda ay leeyihiin. xogta fatahaadda iyo xaaladda magaalada Baladweyne waxaa kale kasoo kordhay. halkan kala socda nabadgelyo.